madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta duleedka caasimadda hargeysa ka dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameynayo waddada isku xidha magaalada hargeysa iyo sidoo kale deegaanka kalabayd mashruuca dib u habeynta waddadan ayaa waxaa iska kaashanaya midowga yurub dowladda waddanka jarmalka iyo sidoo kale xukuumadda soomaaliland waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi isagoona bogaadiya howl wadeennada gacanta ku haya dhismaha waddadani wasaaradda shidaadka iyo gaadiidka wasiirka iyo maareeyaha injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u haya waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawsha ka qabateen jidka ceergaabo buro oo runtii aad aada iyo aada wax lagu dirsaa sida hawshaga wadaan waxaan idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii sagar ama duufaantii shidadkii iyo dooxyadii ay samaysay sidii degdega ahayd ee uga hawl gasheen dhallinyarada injineerada ah ee shaqadoodii imika markii ay bilaabeen ka bilaabay dibjirka iyo miyiga iyo dabaysha iyo dhaxanta ee laga yaabo intii hore noloshooda dhan ba inaanay miyi arag waxaa iyaduna dee bogaadin mudan hablaha injineerada ah ee laamidii cayaddaa taagan iyagoo laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo ceelaayo ilaa iyo looyo cadeen isku xidhaan waxaa laydinka rabaa ilaa baddi iyo ilaa beri waxaasoo dhan idinka idin yaalla dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa laa kasaa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa kolba wixii lahayaa dhisaan haddii daamur la waayo dhagax iyo ciidda haddii wax walba la waayo ciidiyo dhagax waa helaynaa intaana waa inaysugu geynaa dadkaasi maal walba shirka ku dhimanaya khasaaraha ka dhacaya baabuurta iyo xoolaha burburaya waxaasoo dhan midinkaydu sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan carratuulo horta marka hore u samaysaan marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaa hawshaasaha inoo taalla dowlad ahaanna dadku waxay naga rabaan dee adeeg maxaa la qabtay mba akhirka imanaysa maxaa laga qabtay ha jeedkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhowto imise wax ka qabteen maxaa shilalkii yaraaday dhimashada waddooyinka maxaa yaraaday gaadidkii ma la kantaroolay marka idinka iyo boliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay qofka qaatay gaariga xaq maya moodi karaya dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka mid baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo waddada ma mari karaa wasaaraddu imika marmarsiiya ma leh kan mari karaa waxaa haysta kan mari baa qayb haysta ma leh idinkuu dul yaalla marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtanka waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagaye waa boliiska oo taraafikada ah iyo wasaaradda waddooyinka sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee soomaaliland cabdilaahi abakor maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka soomaaliland wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay magaca hay-adda GISD madaxweyne mashruucan waxaa iska kaashanaya midooda yurub iyo dowladda jarmalka dowladda soomaalilandna waxay bixinaysaa 90% ayay bixinaysaa mashruucan ku talgelgiisu waxa weeyaan inaynu bisha julaay insha allah soo gebagabayno inaan u mahadnoqo GISD iyo midooda yurub sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha iyo injineeriska halkan inoo jooga oo ilaa iyo xalaytoo lagu soo jeeday munaasabadan sida ay suurtagal u noqon lahayd maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu u noo dhigo symbolikii calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada hargeysa kalabeyd dayactirka alxamdulilah waxaanu jecellahay inaanu waxqabad ku muujino waxaan qabanano dadkana aan qancino ummaddeenna wixii aanu qaban karin inaan waxba ka hagran oo aqoontayada intellectual propertygayga o dhan iyo xidhiirkayaga oo dhanba aan adeegsanno waxaan maanta u sheegaynaa ummadda reer somaliland in dhaqaalaha waddanku uu hore u maraayo marka waddooyinku ay hore u maraan waddooyinkiina dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha ay runtii hana qaaday wasiir u darban oo habeenii maalin u taaganina uu mas-uul ka yahay ka dowlad ahaan waanu la shaqaynaynaa annagu qoladayada environment-ka waanu soo dhowey xariir maxamed koosaar star tv hargeysa